gudoomiye xisbiga cadaaladda daryeelka wuxuu injineer Faisal Cali Waraabe oo ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay mashruucyo cusub ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay dhaliilo loo soo jeediyay xisbiyada mucaaradka kuwaasi oo ku aadan inaysan buuxin kaalinta mucaaradnimo ee Soomaaliland. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay u sameeyeen tanaasulad badan si aysan mar kale dib ugu dhicin doorashooyinka golayaasha wakiilada deegaanka. walaal waxa weeye doorashadan waqti badan bay qaadatay, murun badan bay gashay. Aan waxaan lagu murmin oo ayaan ku murannay commission ma toddobaan ka dhignaa ma sagaalmaan ku dhignaa mareeraa baan erinaa ayaa waqti naga qaatay. Waan ogolaanay markii dambe si doorasho nagu dhacdo. waxa weeye wadan maka waxaad moodaysaa xusriyad waxa la ihaahaa mucaarid ma jiraa ilaa mucaarid ma jiro. waxaan ka baqanay madaxweynaha Muuse haddaan mucaarino inaan sidii isku habsaamo annagoo isku raran ay dalku dubaabaan qaba. aga waxaan dareemay inaan u sii darino waqtigiisa bal sida uu mooyo dalka inuu maamulo aan u day inaan u siino. hadda laba dhacdo oo hore u jiri jirin baa dhacay. waxaa dhacay ninka daaratanka ka ah DG-ga commissionka nin siyaasadeed mu aheen booska waa la xayeysiin jiray, imtixaan baa loo geli jiray, qofkii hela ayaa ku soo bixiy u ahaa boos aan siyaasadaysneen. wuxuu soo magacaabay nin wanaagsan oo laakiin dee madaxtooyadiisa xogeyihii wasiirada ayuu soo magacaabuu keeyey commissionka. horena waa ogeydeen magaalada wixii ka dhacay isna waa iska aamusnay. waxaan idhi iska daaya muran uga baxdin. gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay laba musharax oo ka sharaxan xisbigiisa isla markaasina sida uu sheegay ay xireen xukuumadda Soomaaliland. waxaan ugu baaqay inay xorriyadooda la soo celiyo musharaxiintaasi. haddaba waxaa dhacday shalaytana laba musharax ayuu RRU iska xidhay. laba musharax oo xidha ayaa la xidhay magaasaa weliba mid ahaane waa Ingiriis u haysa passport British ah. saakay la su'aalayay Ingiriisku madaxweynuhu shalaytana markuu ka hadlayay uu yeedhay meeyarada wuxuu lahaa iyo balasaabyada xuquuqda musharaxa la ilaaliyo xuquuqdiisa musharaxiinta la ilaaliyo lahaa. isla shalaytana waa xiray la wuu xiray balaadu ka waa kara. ana waxa la madaxweynaha si fiican bal hadda u wadaa doorashadii diiwaangelintii kharashki baad bixisay magac meel ku helay haynaga dhoofeen baa leena walaalayaa soo daa daniyarta dee hadii kale waxay noqonaysaa inaynu wanaageynii aynu foo xumayno waxaan ka codsanayo si dhakhtar soo daaya madaxweynuhu uu hadalkiisii ismaqashay uu ka rumeeya xiday laba kaneeda bay hanjabaayo sucayl iyo xalwaashimiyaa sheekh ibraahim dabada waxaan leenahay hanagadaaya hanjabaada hanagadaaya. Hamse Muuse Cabdi, Hamse Dalha, Televisionka madaxa banaanaysa.